garoonka diyaaradaha ee Hargeysa Ciigaale International Airport ayaa saaka si diro loogu soo dhaweeyay roog cadaas xafadeed Kaysa Ahmed Digale aan xogayaha ururka ay ku midoobeen telefishinada madaxa banaan ee Soomaaliland sidoo kale waxa uu yahay tifatiraha guud ee telefishinka saab soo dhaweyn diiran oo saaka loo sameeyay ayaa waxa halkaasi si diro ugu soo dhaweeyay gudoomiyaha ururka ay ku midoobeen telefishinada madaxa banaan ee Siiba Cali Xarbi wariyeyaal xilibaano iyo dadweyne kale soo dhaweyntaasi loo sameeyay Kaysa Ahmed Digale oo in muddo ku maqnaa dalka dibadiisa ayaa waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliland ka hawlgala waxaan u soo banbaxnay iyadoo madaxdi telefishinada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee xorta ahaa iyo in websaydiyadii iyo saxaafadii Soomaaliland aanay u kala harin waxaan u soo banbaxnay inaan ku soo dhaweyno madaarka caasimadda Hargeysa Kaysa Ahmed Digale oo ah xaliyeeyada saxaafadda Soomaaliland ay ku hirato oo muddo dheer oo dhowr bilood aan ku tilmaami karo muddo 5 bilood ah ku maqnaa arriga Ingiriiska safarkaasi waxa laga yaabaa talo soo dhaweyntani maxay tahay bay is oran karaan ummada Soomaaliland waxay nooga tilmaan tahay waa safar taariikhi ah oo saxaafadda Soomaaliland ka gali doona baal dahab ah maadaama Kaysa Ahmed Digale oo saxaafadda Soomaaliland aasaasayaasheedii marxalad kasta oo ay soo jiitamaysay ay soo socotay ku salaacaa oo door muhiim ah kaga jira ayaa waxaanu qorsheysanay inaanu soo dhaweyn qiimale oo taariikhda gala maadaama uu isna safar taariikhi ah oo uu arriga Ingiriiska ugu maqnaa oo ummadii reer Soomaaliland ee rujitabaysay ay maanta inna telefishinada u diyaar tahay inay kala socoto saxaafadda inay u soo banbaxday waxaanu leenahay Kaysow ku soo dhawow maanta waxaan halkan u taaganahay tafatiraha guud ee telefishinka saab Kaysa Ahmed Digale oo muddooyinka u dambeeyay ku maqnaa dalka Ingiriiska shaqaalaha iyagii saab TV ciidumay kala harin iyo qaybta kale ee warbaahinta iyaguna oo ay Faisal iyo kamid yihiin waan soo dhaweynaynaa Kaysa in badan uu naga maqnaa dee waan u xiisnay marka waxaan leenahay ku soo dhawow telefishinkaaga saab bahdaadii warbaahinta Kaysa waxaan leeyahay welcome to Hargeysa maanta halkan madaarka Ciigaal waxaan ku soo dhaweynaynaa صحفي كيسا أحمد قاله ورنتي أه هل بولها صحافة الصومالي لان إن كلامي ده دو ضياشة أما مرجع عمان تا إن صحافة الصومالي لان كيسا كسر دو مجال دي هرجيسا هل كان واحد كسر عن بديبا إن صحفيين تا كهول قال مجال دي هرجيسا يو ضياشة صحافة ده إن أنا وقاعد ليا أورك تيفي هذا سيبا أو كم يديا كيس نبدأ وضيع شيء أساس يا شيء أورك هسي وحنا كلنا هاي مرة بعد كيس سودو قدام بين واحد سودو وين تيساس يوم هذا اللي كيس أحمد دجالة يسوقه كهذا ينا واحد وري أنت يا أبل أنت كم هن غيا لما عمر بعدين تكل دوان هل كان سودو ويسي أنت أنا ما هي السياسي من أي هي نين حل دولها هي لكن تلوح مبتشن يساون wada jirka iyo wada qabsiga saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliland walaan idinka mahadnaqayaa soo dhawaynta qiimaha leh kulli anigu muddo ugu dambe safar baan ku maqlaa arriga Ingiriiska kaas oo midii gaar ahaa intii aan halka joogayna kulli waxa suurtagashay inaan dadka reer Soomaaliland kaas kulmo badan la qaato dadkaas oo ah dad walaagsan oo goba aanan ilaawi karin kalgacalka iyo wanaagii ay igu soo dhaweeyeen taasina ay tilmaamayso sida dadka reer Soomaaliland ay aad isku jecel yihiin iskuna dhow yihiin gurbajoogu waa dad tacab iyo dadaal weyn ku jira oo halgamaya dadaal badan ku jira taasoo isku dheertahay in 400 kun oo qoysasna ay masruufaan kulli ilaahay waxa nooga baldeeyna hoggaan cadaalada intii aanu joognay kolay saxaafadda iyo howlo badan iyo xiriir badan oo sameynay wajirta taasoo aan rajayn doono in warbaahinta Soomaaliland ay ka faa'iideysan doonto insha Allahu waxaan leeyahay dhamaantii waad mahadsantihiin saxaafaddana waxaan u soo jeedi lahaa dhamaantii ma inaan noqono kuwa ka turjuma baahida dadka ay matalayaan soo bandhiga waxay ummadu ka tabayso soo dhaweyntiinan iyo tii Ingiriiska waa midaan ilaawi karaynin waa mid aan gudi karayn waxaan leeyahay noqda kuwii basbas iyo barwaaqo ku waara
حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسا.